xisbiga kulmiye ee aan maalinta ahaa qoori fagaar ay kuuro sheegto kootaa maalmo adag oo badan bal meelo adag ka ciidamiyey guushana ninka keligii sheegtaa nin raga maaha guulaan keligay lahaana ma jiro laakiin meelo adag baan maalmo badan ka ciidamiyey ma garoocan mana xero kalena uma gudin ilaa maantana laygama maqal kulmiya ka baxa anugu kulmiyey baana waan idiin sheegayaa waa dhab aniga iyo xisbiga khilaaf baana soo kala dhex galay aniguna wax baan tuuday waana cadhooday war aniguna ma dhaliin la'ayn xisbiguna ma dhaliin la'ayn anna wax geystay anna wax lay geystay waxaan leeyahay bini'aadamku wuu cadhoodaa maan rag waa mudacyaafkood ragu waa isqabtaa siyaasaddu qurux iyo qosol joogtaa ma leh ee waxay leedahay qaxar iyo qabyo joogtaa siyaasadda waa laysku qoonsadaa waa laysqabtaa waa laysqalacaa meesha qoodhu ku badantay intaasba waa xeerarkeeda laakiin waa laga wada xaala madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi waanu isu nimi waa wada hadalay aniguna waxaan soo gal ana isu soo ladqabeeyey dabcan raggii soo ladqabeeyeyna waa jireen erga culus soo kulmiyey igama daba iman laakiin ana isu soo ladqabeeyey waxaan garwaaqsaday xeradayda iyo xisbigaa wixii dhaamaa inaanu jirin baan garwaaqsaday waxaan garwaaqsaday haddaan saaka xero cusub tago inaan u kororsan doono hebel magicii inantaana magicee qoladaasi xagee ka yimaadeen ma awdal mise soo waxaan leeyahay xerada kulmiye ku qaloon maayo qoodha joogtana qof qof baan u aqaanaa waxaan leeyahay geela xerada kulmiye ku jirana hashaa magaceed odhan maayo war miyaanay rutay ahay waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland anigu taasaan garwaaqsaday isna wuxuu garwaaqsaday waa oday qaran xisbigana waa u oday fule kaa guul jecel isagaa maanta iga lib jecel inuu raggiisii urursado iyo inuu isu keeno iyo inuu haddii midma isu jiido waa mas-uuliyad iyo xil saaray si wanaagsan baan u wada hadal aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa kama arag ciilqab iyo cadho labada anaaba naqbadnaa anigaaba naq badnaa isaguna waabu ii garow badnaa markaanu sheekaysanaynay waxaan hoostaan ka eg waxaan waryaale war meesha dee madaxnimada dushana waa lagu bartaa bergi waatay loodhan jiray madaxweyne waana dul yaryahay waana deeq yaryahay war ninku intii hore ka dul badan haddii dee run baan idiin sheegayaa war ninku intii hore dee ka dul taana waayo wuxuu igu yihi war aniga waxba imaad odhane kursiganaad ku socotay ninkow maantana adaa dhowris mudan bay gu yihi aniga waxba dhowris ma mudni yaa waraabaha gaboobayee badka isdhigay baan ahay ninka tudhaalaha u baahani waa adiga aad baan ugu bogaadinayaa raggii kale ee xisbiga waaweynaa oo ugu horreeyo inaadeerkay maxamed kaahin axmed na waanu isbeerxaaay waarnimayow maantana aniguna nin ciil qabo cadhaysan ma yihi kulmiyana dee ma cadhaysan waxaa jira laba ninoo walaalaahoo reerka yagaahoo qaasim qodax iyo loodhan jiray axmed qodax walaalay ahaayeen qaasim daas yar buu burca ku haystay qaasim axmedna caaqil buu ahaa caaqil nifariida buu ahaa waa soo gaadhay dabshaana ahoo qayala dibna marba daaska wuu yimaadaa dee ninkana wax ma haya qaasim biilka reerku ka qaabilsan yahay wuxuu ku soo daray qoomaha reerkana marba wuxuu ihi hebel baa xidhan qoon ka soo bixi haddana wuxuu ku soo diray deeqaadkii iyo sigaarkiisii dibna qaasi wuxuu arkay inaanu qaadi karin daasku waxaasoo xila wuu yeedho wuxuu ihi war walaal muxuu ahaa axmedow daaskani intan ma qaadi karo masaarifta qoyskaagu maan ka adkaanayaa axmed baa yidhi waryaa waa ninka
markuu dee arkay siduu u fakerayo halku dhig caan noqday oo weyn buu yidhi. Waa kaa ku soo socday. Wuxuu yidhi warqaasina intaad xisaabinayso intaad adigu wax siisay ama wax tartay anna aan xisaabinayo intaan qaday weligeen heshiimay. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa isu cabaan isu dheer xaadhineen waa ragga madaxweynaha ku xeeranee xilalka hayo. Waxaan leeyahay intaa xisaabinaysaan intaan xumo sameeyey aniguna aan xisaabinayo inta aan hawl iyo halgan adag geliyey dhismaha dowladdan aad xaaneedkeeda haysataan ee hadhowkeediina heensateen waddee heshiin mayno isu soo hiloobi mayno. Waxaan leeyahay war waxaan leeyahay war wixii dhacay aan xalay dhalay ka noqonno is xasuustaa isma xabaale baa leeyahay. Xafiiltankii xanaftii xurguftii waxaasoo dhan aan xalay dhalay ka noqonno. Saaxiibadu waa saddex, saaxiibka guga iyo ka jiilaalka iyo ka gugiyo jiilaalka. Waxaa ugu qiimaha badan ninka jiilaalkana ku raaca gugana kula jooga. War waxaan leeyahay reer kulmiyow waxaanay saaxiibkiinnii jiilaalka aad jeclaydeen ee idin jeeni qaaraa war nin hadduu seexdo soo tooso way isagi. Waxaanay maxamuudkii shalay idiin fadhiyey biyo culusta ee darka ceelka wadaanta dalluunta dheerka darayey baan haddaan hal maalin kulmiye gacan bidixeeyey war miyaanan lahayn maalmo badan dharaaro badan oo aan kulmiye ka ilaaliyey dheg xumo iyo dhicis iyo dhimasho siyaasadeed. Waxaan leeyahay oo kaga baxayaa halku dhig baa wuxuu yahay afka qalaada lib sheegashayga maaha waase kafta. Halku dhiggaasi wuxuu yahay the hand that rises you when you stumble is better than a thousand hands that shakes you when you are right. Carabigana way ku jirtaa alyadu alatii tunahiduka cinda tacafurika khayru min alfin yadin tusaafixuka cinda alwusuul. Gacanta ku hinjisa adigoo turunturoonaya ama tabaalaysani waxay ka fiican tahay kun gamcood oo ku gacan qaada maraad guulaysatay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.